السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيق ياسمين وايك وسودو عافي ما تفيعن سيلي هاي ملفايا هدا ايقو عسوب تاي فضلا سبسكرايب كتابسو كمبالا لكو ينسكو صباحين النش سيسو ان شاء الله با ياسمين وحي ايسو سارتو مقفي ستدي الهي رداء ويسين سورة دي waxaan soo saaray fiidiyal sidmaankii labo jeer oo ah arbaco reer Soomaali markay subax u tahay iyo sabti subaxii reer Soomaali markay subax u tahay labadaas maalin hadda maalin wax soo saarna fadlan walaalayaal oo ii cudur daar bini'aadana ahe inta kale waa idin salaam fiidiyashana tamis absiya waa mahadsantihiin maanta waxaan rabaa inaan idin la qaybsado gabara ii sheekaysa waxay tiri walaalay waxay tiri sanado badan aan waxaan dareemayay tiri cabsi waxaan dareemayay tiri walwal waxaan dareemayay tiri waswaas iyo tashuush tashuush iyo cudurdaaro badan aan maraayay tiri yaa allah ilaahow naga qabo waxaas dhanba aamiin yaa rab maalinta dambe tiri aan galaas quraan iyo isku soo qoray tiri iyo diin waxaan isdhahay tiri gurigan ka bax talamihii sidee gurigan ka bax markaasa waxay tiri galaaskii diinta iyo wixii laga dhan laga sheekeynayo quraanka adduunka dhan waxay tiri nimcada laga sheekeynayo aan isku soo qor dadkaasaan ku dhex jiraay tiri niyadda waxaan arkay tiri xoogaa iyadoo iisoo dhismatay niyaddaaba waxay tiri nuur iga soo fuulooya salaadan waa dukadii tiri waana soomaa laakiin walaalay waxaa la idhahay tiri salaada duxa bilow salaada duxa waxay tiri salaad subax hor markaan dukado wax yar quraan aqriyo dig aan leeyahay tiri aan soo kaco intaana quraac suubsanin waxay tiri afka inta haddana cadayo weysaysto aan waxay tiri duxadeeda usoo dukadaay tiri labadeeda ragco waxay tiri dhibaatadii jirtay walwalkii walbahaarkii stresskii qashuucii waxay tiri tashuushkii adduunka dhan waxay tiri yaa allah ilaah iga qaaday anoo salaadii dukan jiray oo soonkayga soomaayay oo wixiiga dhan waxay tiri ku jiray waxaaba igu darsantay tiri nimcadan maasha allah tabaarakallah marka waxay tiri walaalaha dadka kula socdaan jaanalkaaga walaalay macaanay la qaybso salaata duxa waxay tiri wax weyn aan aniga ka dareemay siiba hooyooyinka guriga joogaan ilmaha haayaan oo waxay tiri iyaga dhanba maanta dhan ka fakaraaya wixii dhacay iisee tiri iisaasaa ka dhacay iisaan waxay tiri maanta dhan waxaa lagu jiraayay tiri xan iyo balaayo iyo walwal iyo hebelow aa lagu jiraayay tiri marka waxay tiri waa aqaanaay tiri gabar guri joogto ilmo haysato taleefon waqti waa loo helaaye laba rag oo duxo ah ha isbaraan abaa yasmiina adaa ka kow ahee wixii tiri bilaaw maasha allah tabaarakallah salaata duxa waxaan irwaa igu ogtahay waana xasuustaya erwaalidkayga oo dukan jireen waana bilaaba haddii ilaahay yiraahdo marka adinkana waxaa rabay inaan saas idin la qaybsado wax kasta waxay u baahan yihiin waqti in la siiyo marka ilaahay ha naga dhigo kuwii waqti ilaahay dhinaciisa siiyo dadka soomaali waxay dhahay ilaahu miisaanka noo saar adduunka wax kasta annaga waa shaqaysano waa orodna saana ka dhacda saana ka dhacda laakiin tii aakhiro aniga horta dadka anaa u daran yaaba adinka noloshiina halhali maba idinka saayi aniga iska saayitayda aniga yaasmiin xasane kow adaa ugu horeeya ugu weyn dadkee maxaa shaqaysata yaa laba rag ah haddiiba lagu yiro duko maxay kaa dhibta waa taleefona lagu dhegayah intaa lagu dhegayah saana ka jirta hebelowa lagu jira maanta dhan balaaya aniga maskaxda iigu jirta balaayana ku dhexdaba ordayna ayeyday xidhi jirta balaayo ilaahay nama tuso hadda waxaa waxaas waxaa la dhahaa qashin marka fartiinta maanta idin waday waxay ahayd noloshaada wax alla wixi kaa qaldan ku darso sunnada inaad sii dukatid insha allah
آمين يا رب. أنا أنا وبلا بعد بدنا أقانا وحير ولا الصومالي ويدو كذا وين كسا يانا إرمحي إيهتو إن وين الصومالي سيدو قدر من بحسدان وحيت ربا ياسمين أدقة دادك إسكالا قيبسو أنا أنا لشيدة وحوين أيقا بدل المي وحي أتوح كسي درسان كرتون لشادة كدرسو أو إيه صلاة هالنقطة صدقة هالنقطة وح الله وح كستو حالير مركز أتسو بس أتسو بس أتسو بس ويكو بدن عيان ميسان كيكو فول عيان قف مسكينو هالكاس فلي صبح كست هذا هالروت أتسيسو لكن أم مركز ستمان كي هالمرة دا أبود أما بشي هالمرة دا أبود أتسيسو ما شاء الله تبارك الله أذن ميسان كحكو فول عيان صح waxay u baahan yahay marka wax kasta salaad haday noqoto sunna haday noqoto sunno iyo wax kasta miisaanka noosi fuulayaan insha Allah aamin ya rabbi ilaahi yu ada wahdawini salaadena isoonka naga aqbal aniga hada duxadi aan hada gub aan ku dhahooyay ya quraan aqris ilaahi yu jidki isi fur ilaahi nur isi sar aamin ilaahi yu nur isi sar markan subaxi dhameysto hada شاح يران سوب صدا أنا إلين سومالي أهي موقت هاي شاح كركراي الحمد لله والشكر لله شاح كركراي شاح وحان هلا اللي يرى هذا أشوغان دا وأساقن دابو الأولاد إيه وفي عن كاسان ساكا وحان إري كوب قندع مال دي جنو كوب قندع اللي جرى أنا هاد كوب كركراي واهي إيو لابا حبو أكون إيه الحمد لله والشكر لله سومالي وحيت رحال فليق وروتي إيه أم الملادة لما الملادة دا ستروبري وها أو بيرت إيه وكسو بحان ودن كينا أما الملادة كسميها دكور مرك ما شاء الله يده بسم الله الرحمن الرحيم إله النو داوي أنا قد أنبا آمين يا رب مرك ما أنت يا ورد كود داليني وحان لقي بسنة أبايا دا سفرتين تأسوف مرت إيسو شكتي وحيالها إسكب بدشي وحيترن ولا شيء ذا معان ينمعوا يدقناش عنك قاعدة تردقناش صلاة الضحى وحيتر واب الدقب صبحي ولو والبهارك إهان جريتر إلها إيقا قاعدة إلها النقوة ذا قاعدة النقوة ذا أنبا ميل على ميشي لما ذا جوغنان إلها النقونا وذيال أدوني أقرن إلها النون حريص آمين يا ربي آمين يا ربي وإذن سلامة ولا عليه قيرا إذن كيكتك ميشي أنا قرأ عنايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.